waxa weeye in dhowaalaba gobolka Hiiraan khaasatan degmooyinkooda Matabaan iyo Maxaas iyo maaragtay meesha la yiraahdo Buluburte iyo Laqsi iskuma gudbeynin iyo Beledweyne nimankii shabaab wadadan isku xiraysa ilaa Boosaaso ilaa Hargeysa ilaa Beledweyne isku xiraysa waa gooyeen dhowr iyo toban sano Buluburte iyo Beledweyne way kala go'neen. Maamulka Hiir Shabeelle wuxuu ku guuldareystay iyo dowladdii meesha oo federaalka in maaragtay degmooyinkaas la isku furo oo diyaaradaha lagu tagaayo. Hadda nasiib darro abaarta dalka ka jirta waxaa u dheer gobolkaas cunaqabateen ay shabaab ay saareen wadadii raashinka uga imaanayay ama Boosaaso ka imaanaya ama Hargeysa ka imaanaysay ama qudaartii iyo agabkii maaragtay loo iibgeyn jiray gobollada dhexe iyo Boosaaso iyo maaragtay maamulka Soomaaliland waxaasoo dhan inay kala gooyeen baabuurtii lacag tiro badan ay kusoo rogeen. Marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan aadan u hambalyeynayaa inuu go'aan uu qaatay, inkastoo lasoo daahay oo maaragtay muddada beri ku dhow oo hawsa ku jiro dagaal uu ku jiro. Marka sida igu maqaala waxa weye ceelal badan ay gubeen, baraagay gubeen markay ogaadaan in maaragtay culays uu haysto oo dowladda iyo maamulka ay ku hayaan ceelashii gubaya. Ugu dambeysay teedaan ay gubeen asbuuc ka hor waxay gubeen meesha la yiraahdo Bukurey gubeen, baraagooyin kalatay gubeen, ceelal kalatay gubeen. Marka waxaad u malaysaa shabaab hadda inay cadowga Soomaaliyeed awalna waa ahaayeen, hadda laakiin inay caddaysteen, waayo hadday dalka dan kale yihiin oo ideology ama fikir ay qabaan ama inay ku xukumaan hadday rabaan, inay shacabkii maaragtay nolosha ay kala dagaalamaan oo biyihii ay cabi lahaayeen, xoolihii ay cabi lahaayeen, dadkii ay cabi lahaayeen. Waay Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey dhacdooyinka ugu dambeeyey goortay dhaceen si kooban Cabdiraxmaan? Maanta baan ugu dambeysay ceelka Teedan oo maaragtay 100 kilomitir Beledweyne u jira ilaa 70 kilomitir meelahaasna xagga Maxaas dhanka Beledweyne kasoo jira, ceelkaas maanta ay gubeen, ceelkaasoo maaragtay kumayaal qofood oo maaragtay dadku ay ku tiirsanaayeen oo tuulo weyn oo degmo u qalantay ahayd. Sidoo kaleeto xoolo tiro badan oo geel iyo ari iyo lo'lo ay maaragtay ku xirnaayeen ayay maanta ay maaragtay gubeen markay ka baxayeen oo ciidamadii dowladda maaragtay iyo ciidamadii gobolka Hiiraan ama maamulka Hiir Shabeelle inay ku yihiin markay arkeen celkii ayay halkaa gubeen. Marka waxaan baaq u dirayaa shacabka Hiir Shabeelle iyo dowladda federaalka iyo reer Hiiraan ceelkaas si degdeg ah maaragtay in loo dayactiro iyo ceelasha kaleeto oo nimankaas ay gubeen. Waxa kaleeto aan ku baaqayaa hadda dowladda waxaad umaleysaa federaalku inay ciidamo badan ay geynayso gobolka Hiiraan oo taliyihii odawaaya tagay, taliyihii ciidanka lugta tagay, maaragtay xildhibaano gobolka kasoo jeeda tagay, madaxweynihii Hiir Shabeelle tagay, madaxweyne ku-xigeenkiia tagay. Marka waxaad umaleysaa hadda dagaalku laakiin meelaha la qabtay laga soo laaba nin oo gacanta lagu hayo. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay waqtiga aad ii kulaalaya. Waxaan rabaa Beledweyne ilaa hadda xaaladeedu inta ay cagadhigatay aad bay u yar tahay oo xasiloonida ay heshay. Deegaanada Hiiraan waa la isku gudbi la'yahay sida aad sheegtay. Doorashadii madaxweyne Cali Guudlaaw ilaa haddana waxaa jira kala tabasho Hiiraan iyo Shabeellaha dhexa. Madaxweyne Cali Guudlaaw 2 sano iyo bilooyin kadib wasiir uu soo dhisay. Hiiraan ma qanacsan tahay oo golaha wasiirada xubnihii laga siiyey ma qanacsan yihiin oo Cali Guudlaaw inay garab istaagaan ma ku qanacsan yihiin? Mise tabashadii jabhada keentay inay kacdo muddada dheer madaxweyne Cali Guudlaaw uusan u tegin Beledweyne iyo Hiiraan oo idil weli waa ay taagantahay? Cabdiraxmaan, oo adoo soo koobay. Haddaan soo koobo, horta inkastoon Hiiraan kasoo jeedo, aniga nin reer Hiir Shabeelle nahay, siyaasi Soomaaliyeed aan ahay oo xisbi hogaamiya, ma rabo hadda meel hoose hadlo. Laakiin Hiir Shabeelle dhan aa duruman, maamulkan hadda jira iyo kuwii kasii horreeya Cali waxa ma qaban. Hiir Shabeelle markii la unkaayo la aasaasay oo Xasan Sheekh hadda xukunku kusoo laabtay asaar dhisay, qaabkii loo dhisay reer Hiiraan waxbay ka sheeganayaan lama xalin. Cali Guudlaaw qaabka ku yimid wadoogeed oo maaragtay mudan Cali Guudlaaw doorasho oo maaragtay reer Hiiraan waxay ku doodayeen in madaxweynihii iyo caasimadii inay
qaybsigii inuu maaragtay uu kulli uu isla aaday shabeellada dhexe muddo dheer oo jabhad ay jirtay oo mudaaraadi ay jireen waa kii mudan cali guudlaawe waa kii beledweyne tegay odayaashii uu la kulmay ballanqaadyuu sameeyey maaragtay ballanqaadyadiina hal shay oo ka fulay ma jiro intaan ka warqabo sidaa daraaddeed doodayda maanta kuma salaysana hadda hiiraan ay wax ka maqan yihiin iyo shabeellada dhexe wax ka maqan yihiin sida hiiraan u kala xixiran tahay ayaa shabeellada dhexan u kala xixiran tahay xamar iyo balcad iskuma gudbi karaan balcad iyo jowhar iskuma gudbi karaan jowhar iyo cadale iskuma gudbi karaan washeekh uma gudbi karto aadan yabaan marka dhibaatada hir shabeelle haysato dhan waxaad umalaysaa maamulkan hadda jira iyo wixii kasii horeeyba lix sano oo khasaarahay qabaan ma aysan shaqaynin waxaan ugu baaqayaa inay iscasilaan madaxdan hadda dalka oo hir shabeelle ka talinaysa madaxweynaha ku-xigeenka inay iscasilaan labada gobonatoor inay iscasilaan waayo waxay ku fashilmeen inay ummadday matalayaan inay xukunka gaarsiiyaan taasi waa baaq qoran waa u diray waa hagaag cabdiraxmaan cadhow oo ah waxaan kaleto rabaa inaan fursada kaga faa'idaysa baaq u diro dowladda federaalka ahu waa inay arrintan soo dhex gasho waa in doorashada hir shabeelle lasoo hormariyo si dhig cusub loo helo oo maaragtay kabayaasha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo isku socodka iyo dib heshiisiinta si loo ambaqaado oo loo helo hir shabeelle la jaanqaadi karto dowladda federaalka fursadaan kaga faa'idaysto oon baaq u diro somalilan madaxweynaha somalilan iyo xisbiyada inaan u diro dalkaas degan oo maaragtay muddo dheer kusoo caano meelaya nabadgelyada iyo barwaaqada iyo dadku inay isdoortaan waxa weeye intay dhimatay ilaah ilaahay u naxariisto intay dhaawaca ilaahay maaragtay hau booga dhayo laakiin waa in aan la ongolaanin rabshado inay sii socdaan madaxweynaha maaragtay somalilandna waa inuu dalka doorasho ka qabtaa oo waqtigeedii ay doorasho ku dhacdo doorashad cabdiraxmaan cadhow oo norway ku sugan gudoomiyaha xisbiga dallis arrimaha siyaasadana aad uga faallooda shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha